annaka wasaaradahaana waxaan dadka ka soo horjeeday qaadka in la soo galiyo dalka baanu nahay waayo khasaaraha bulshada uu keenayo ayaanu annaku dhinac ka ognahay laakiin waxa ka daran waxaan kaga bedelayna male wadan ogol inaan waxayna u dhoofina ma jiro yaa kulligood waxaan ku jirnaa trade deficit aan la qiyaasi karayn inta uu miisaankiisu leegyahay aan ku jirnaa qaadka inaad soo qaado waa ku mahadsantahay senatore runtii dhibaatada dhaqaale iyo caafimaad dhaqaaluhuna ku hayo waxa ka weyn dhibaatada caafimaaduna ku hayo iyo dhibaatada deegaanuna ku hayo yacni doorkii warkaa waxaan ka sheegay in adduunku hadda aan dhirta isu dhoofin oo dhirtu sida qofku xanuunka u qaado oo laysaga ilaaliyo dhirtuna xanuun qaado oo dhirta kala qaadsiiso marka حنونا بدن وهذا سوماليا قالي أو تشاد أبهلك أبهلك موسكو أو كله سوماليا كده عي وحلو أنا يا إنقاذك كأنه تو على أنت كده دوبا نيجي سقو أي كأنه حنونا بدن هي أدنى هدي أدنى أنس حسان أي أي رنتي شقوني بدن ودراسة ده علميات كسمين دونتا سيدا دركتين وحكوا ترى وسارديه كو الله قالها أي وايو حتى حوله تدرتي داقيان dirtay daaqayaan dirta haduu xanuun qabo way ka qaadayaan deedna bini aadamka usii gudbinaya waxoo dhammi haddii la wado waxay ku dhammaanayaan bini aadamka ayay ku dhammaanayaan oo xanuuno kala duwan u keeni karayaan marka isaratan isku si fiican oo dadnimo leh ayay u hadleen oo u kabeen waxyaalihii aanu annaka guddoomiye ka shaqaynaynay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan xoojinayaa un mudane guddoomiye in ansixinta hay-addan iyo shuruucdan tihiin arrimo daruuriya bulshada u yihiin iyo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda iyo dhinaca kale kobcinta wax soo saarka si cilmiyaysan ay ku jirto waa sax maalin walba khudaar baan cunnaa meeqa sac ka hor baa la buufiyey midkee jaadka sidaasoo kale iyagu caafimaadkaaga danka ma leh inuu geedka ay maanta gooyeen toddobaad kadib haddana fufay kuusoo gooyaan bay doonayaan waxay doonaan bay ku shubaan dadkiina waa iska cunaa haddaad dhaqdo waxyaalaha qaarkood geedka iyo caleyntay ku dhex jiraan waxay la socdaan jismiga caleyntaad cunayso hataa dhiqid wax kama tarayso marka sidaas ayaa keenaysa in xanuuno badan oo khatar ah ay ku bateen bulshadeenna kolleyba arrinta qaadka waxbaa layska weydiin doonaa haddii uun shuruucdani socoto soomaalidu qaar baa jecel laakiin wax fiican ma jecla yaa marka si weyn in loola xisaabtamo wadamada qaadka inoo soo dhoofiya sunba inoo soo dhoofiyaan oo lacag inay kaga bedeshaan marka haddii aad sharcigana sixisaan iyo si guudba xildhibaanadani maadaama ay dalka ka mas-uul yihiin arrinta jaadka arrin guud oo ummaddu ka wada hadasho in laga dhigaan anigu qabaa si fiican looga wada hadlo dadka uu hadda doctoorku ka mid yahay sheegi karaa waxa ay wado jaadku uu wado khasaaraha lacageed aan ku qabno ha iska socdo laakiin waxa ka daran waxaan kaga bedelayna male wadan ogol inaan waxayna u dhoofina ma jiro yaa kulligood waxaan ku jirnaa trade deficit aan la qiyaasi karayn inta uu miisaankiisu leegyahay aan ku jirnaa marka kolleyba ummadda innaka mas-uul ah waana ku faraxsanahay in jaamacaduhu hadda ay ka hadlayaan dhibaatada qaadka u keeni kara bulshada aad baan ugu dhiirigelinayaa annaka wasaarad ahaanna waxaan nahay dadka ka soo horjeeda qaadka in la soo geliyo dalka baanu nahay waayo khasaaraha uu bulshada u keenayo ayaanu annakuna dhinac ka ognahay marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudane guddoomiye waxaan codsanayaa golaha codsi adag u gudbinaya inay berri koorom waxay isugu yimaadaan oo shuruucdan noo ansixiyaan waayo maalmaha soo socda wax laga yaabaa kulamada wadajirka ah inuu aada u bato aad baa u mahadsantihiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.